وما حي حزب السياسة ذات حزب السياسة ذات كديمقراطية هي وهيات أي كود مقدان رمان قيبها كل دوان قبل شدة كاسوله أركتي إيه قرشيال سياسة ذات أو كسلسن إسل حساب تنضبه حزب جوحي ليه هاي مشرحين كقيب جلسة دورشين كجود كواسو مركي دورشين ككسو جولستان كقيب نقطة لسمها حكومة ذا وحكله أو حزب جو نقان كرا مد معارض أه هدبوا سؤالي يا قاضن كرا مجا حزب السياسة ذات حزب السياسات waxa loogu yeeri karaa xisbiga diiwaangelin ku meel gaar ah ama mid rasmi ah ka heysta gudiga madaxbanaan ee doorashooyinka qaranka. Diiwaangelinta waxa cadeyn u ah shahaado saxiixan oo shaabadeysan oo ka soo baxday xafiiska diiwaangeliyaha gudiga madaxbanaan ee doorashooyinka qaranka. Diiwaangelinta xisbiyada waxa ay maraysaa laba heer oo kala ah. Heerka koowaad oo ah diiwaangelinta ku meel gaarka ah iyo heerka labaad oo ah diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbiyada waxa diiwaangelinta ku meel gaarka ah loo siiyaa si ay ugu diyaar garoobaan diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbina doorashada kuma geli kara diiwaangelinta ku meel gaarka ah. Yaan ka mid noqon karin xisbi siyaasadeed. Xubnaha ka reeban in ay ka mid noqdaan xisbiyada siyaasadda waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida garsoorayaasha maxkamadaha dalka, diblomaasiyiinta ama howlwadeenada safaaradaha iyo dhammaan shaqaalaha dawladda. Waa maxay muhiimadda xisbiyada siyaasadda? Muhiimadda xisbiyada siyaasadu waa wacyigelinta dadweynaha iyo la xisaabtanka dawladda, soo gudbinta musharaxiinta iyo u fududeynta codbixiyeyaasha doorashada xisbiga uu doonayo. Sidoo kale xisbiyadu waxay codka dadweynaha gaarsiiyaan dawladda. Tirada xisbiyada samaysmi kara ma xaddidan yihiin. Gudiga madaxbanaan ee doorashooyinka qaranka ma xaddidi karo tirada xisbiyada siyaasadda, waayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muwaadin kasta xaq u siinayaa in uu samaysto ama ka mid noqdo xisbi siyaasadeed. Hase ahaatee, taas macnaheeda ma aha in qof kasta uu xisbi siyaasadeed iska samaysan karo. Shuruudaha iyo xeerka diiwaangelinta oo la adkeeyey awgeed.